wasiirku isagoo inuu ognahay inuu ku fashilmay bejki wasaaradda oo maanta ay lagu faashiyoon baaba laga dhigtay baaba lagu yiriibay oo dharkaaba lagu xayisiyay awood darada wasaaradda ka muuqata bejki wasaaradda waxay tahli kari waayeen inay soo celiyaan oo hadda maxay mushaarka inoogu qaataanay meesha la fadhiyaan waxa jira dhalinyaro 3 iyo 6 dara oo laga soo xiray gobolka Togdheer caasimadda Burco waa qolo la dilay oo la garaacay qaar ba hadda kooma ku jira qaar ba imika dhaqdarradan Hargeysa kooma ugu jira up to now waxa jira nimo wasiira ah oo waxa weeyaan inta xafiiska AC-ga shitaan iyo laptop soo dhigtaan oo decoration-ka xafiiskooguna 100 kun oo doolar ku baxay oo la dhacsan nigteen ka xidhan yihiin ba xafiis umada soo hor istaagayo daacdaac iyo hadallo cad la yaabo sad ka yaqaqsiinayso ayna markaas la soo hor fadhiisanaya mid maxaa u dambeeyay ka la siisudo waa wasiirkii isgaarsiinta ninkaas xafiis qurux badan inta soo dhex fadhiistay oo dadkii maanta abaar hayso oo wax weeye xumada jiraan ayaa si jees jees wuxuu leeyahay mucaaradka khaldan oo mucaaradka sidana war adiga mucaarad laguma dirin ee xafiiskaaga koofeerka weeg ayaa laga doonayaa inuu u eekaado duruufta dadku ka muuqatay inuu eekaysiiso oo dadka la damiir noqoto wasiirku isagoo inuu ognahay inuu ku fashilmay bejki wasaaradda oo maanta ay lagu faashiyoon baaba laga dhigtay baaba lagu yiriibay oo dharkaaba lagu xayisiyay awood darada wasaaradda ka muuqata bejki wasaaradda waxay tahli kari waayeen inay soo celiyaan oo hadda maxay mushaarka inoogu qaataanay meesha la fadhiyaan 100 kun oo doolar baaba lagu yiriibay lacagta ku baxday weeyaanba certification-ka tigta la saaray haddana dad kalaaba ka dhex qadeynaya adan xafiiskaagii baaba laga dhex qadeynayay inaad aad u maanta tiraahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo mucaarid baan u jawaabaya lagaama fadhiyay wasiirku waxa hadaladiisa ku soo daray dawladda Mareykan baynu dastuurkeena ku dabaqnay isagoo ka hadlaya saddexda xisbi qaran structure-ka u dhisan yihiin iyo saddexda institution-ka hay'adaha dawliga hadday noqoto golaha xeer dejinta hadday noqoto fulinta madaxtooyada iyo hadday noqoto garsoorka saddexda hay'adood waa runtii waxaanu ka soo qaadanay Mareykanka haddaba Mareykankii afkun bayn wixii si ka soo qaadanay sidaynu u dhaqanna waa ilaahay baa idinku dhaariyay fulintii garsoorka madax banaaya mid maxaa u dambeeyay ka la siisido urur dhacay baa shalay lahaa uu soo baxay waa dersaasi maxay tahay waa garsoorkii wasiirku wuxuu tahli kari lahay inuu saddexdii hay'adood uu ku faanayo kala madax banaayeen Soomaaliland waxa la dii sheegaya waxaynu ku baxsanay golaha wakiilada Cabdirsaaq fadhiyo haddii ka Cabdirsaaqna ay furato fadhiisi lahaayeen fulintana Muuse Biixi ku fadhiyo halkana uu Aadan Xaaji Cali ku fadhiyo saddexdii wax weeyaan hay'adooda dhadhaare qaranka laynama arkeen taynu ku bax wax weeyaan waa sharci dejinta leh way idinka arkaya say u dhaqmayaane maalin kasta lagu gudidii wax weeyaan dabagalka hantida qaranka ayaa wasiir mas'uul fashilmay hariga kaga siibay waad arkayseen xaqul dirin Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale la midka iyagoo xinif iyo raggii xoolaha umadda cunay halka xaq uu ku adimayo way idinka arkay waxaan idin leeyahay taynu ku baxsanay waa khaliif khaliifna way ku dhagsan yihiin oo inta ulboo labay ugu tukubayaan waxaan leeyahay wasiir waxa tir waxaynu qaadanay nidaamkii Mareykanka ee Mareykanka isku tanaasul iyo consensus iyo wada hadal kuma dhisne Soomaaliland waxay halka ku soo gaadhay waa isku tanaasul iyo wada hadal waayahay haddaan xeerka Mareykanka wasiirku soo qaatay ka Soomaaliland isku ki waafajiyo xeerka Mareykanka ma wuxuu dhigayaa hablo yar yar ku soo xidho jeelkaas oo waxa weeyaan bilaa xukun ha kugu jiraan oo xeerku ma wuxuu dhigayaa xeerka Mareykanka soo qaato ku faanaya ma wuxuu dhigayaa shacab mudaharaadaya oo dantooda iyo aayahooda ka hadlaya oo dareenkooda muujinaya rasaasno lala dhaco ma Mareykanka taas ku dhaqma war Mareykanka iyo adduunyada sharciga samaysatay ha ceebayn inoo sharcigooda ha kufsanine waxaanu ku leenahay wasiir waad fashilan tahay hadalkaaga iyo dhagahaaguna isma laha xukuumadda ficilkeeda aynu arkayno inta wariye xidha weyn ogni inamadii shalay xabada lala dhacay baynu ogeyn ilaa iyo maanta laba cali isma weydiin oo taas ma Mareykanka ma saas u dhaqma adduunyada sharci iyo nidaam waxay u samaysataa ay ku kala leexato waad ogeydeen oo nin George Floyd la yiraahdo baa xurte lagu dilay waad ogeydeen oo dadkii dareenkoodii baa cabireen oo muddo bilaabay fadhiisa waayay waa la soo qabtay ninkii waa la horkeenay sharci waa la horkeenay ilaa iyo sharcigu hortaagay Soomaayda garan marka Mareykanka uu ku gabanaya inagana dad xabad la dhacay wad arkaysa ku hooyooyinka beerka ka laagay halka qeyriyada diyaarada daagteed cid soo qabatay miyaad aragteen Mareykanka buu ku faanayaa Mareykankuna qof ajnabiya oo dalkooda jooga oo magangelyo soo doontay ayaa xaqiisi iyo cadaaladiisi helay marka ilmaadar waxaad leenahay kala daaya sharciga ku gabanaysaan iyo dhaqanada samaynaysaan wasiir waxaad aad ugu celcelisay oo hadalladaadi ka mid ahaa doorashada ururada soo horeynaysa kulmiye marka wuxuu ino cadeeyay wasiirkuba inay iyagu yihiin hay'adii commission-kii doorashooyinka ee doorashada ta soo horeysay inoo sheegaysa kulmiye wuxuu inoo sheegayaa Israa'iil yahay ki tartamay waa aniga waxa la nin baa ruwaayad bari matelayayo dharbu soo xidhow soo istaago way kambuur uu noqdo dib u dhar kala soo xidho way kambuur haddana way kana ruwaayad way dhamaatay aqliga kulmiye maanta inoo sheegaya waa ka waa garsoorkii waa fulintii waa commission-kii waa everything waa aniga socon mayso Soomaaliland waxa weeyaan waxay leedahay badbaado u baahan tahay waxaan kaloon ku daraya
waxa jira dhalinyaro 36 oo laga soo xiray gobolka Togdheer caasimadda Burco dhalinyaradaasi la yimid ka waxay ku xiray jeelasha dalka ku xiray dhalinyaradaasi dambi ay galeen ma jirto waxa weeyaan dareenkooda muujiyeero murashaxooda madaxweyne oo waxa weeyaan hadlay Cabdiraxmaan Maxay Cabdullaahi oo hadlay أي هادلكيسي تأكيدين أو أي تاجرين أو أي صوبحين شعور تودي بيموتشين دل يردي وحي ويان وقالوا للدلي أو لقرا أي قاربة هادا كومة كوتشرة وتيكر تصحاف الدين قاربة نقدر هادا نهرجيسة كومة كوتشرة أب تو ناو كودي كوكا لو وحري كودي وحوي دالكا والله سو هالجمي والله سو دنتي هل قف بانكا سو قادر يا أو كم إذا دكا حدن مركن هالجن كيكا هادليو إن الله يرحمه نذق جلو بكم إذا تكحرن نذق جلو وحويه وإنن بر ودمر دستور كذا بعد قاضي والهلا إلى اليابان ليدي وين سلوجنا نذق السوق ملك مشاهد ما الله جهل يين كأين يين بيحو حلي مشاهد هرقوافي أو كم ده مشاهدين تي وحويه ذلك اللي جوا دو صهوري أي هذا روح ملك هرقوافي ما هو دجالمي إن حبلها وحويه هدو تولا بيرك الله جل عقو تشيلش لقوي لوبم يا waxa kala wadaa ruu dacali suuglatun arbeed oo lahaa waxa weey adduya halba lahaa hash ragii faq iyo fagaareba siyaad barro la dagaalamay in caruurtoodii maanta qaar la xidha qaarna xabad la dhaco qaarna waxa beer kale laago shaci darar war aragna 362 ka dhalinyarada ah ee burca laga soo qabtay xukuumadda waxaan leeyni warwaad ku ceebaysantina siidaaya dhalinyaradaas xaqriyadoodii ha helaan waa arday weeyaan waxba baranayeen eheladoodii baa imi ka naftii ilaahay ba ka baxday meel allah ay meel joogana garan maayaan wasaasi waa sidee maftuuba qof la garanayeen meel allah ay meel joogaba oo lagu booqdaba waxaan xukuumadda ugu baaqayna sharciga ku soo noqdo kulmiyo sheekada in isku hayna waa doorasho iyo qaban maaye in maadare doorasho qabta wixii aad ummadan gashateen baanad wax ku helaysan xoog iyo xabad cid aad wax kaga helaysan ma jirto واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عندكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها